soo dhowaada asxaabey owalaalkiina barqado maantiini wada qaybtii ugu dambaysa sheekadio taxanaa noo socotay ka horse intana bilaabin naga wobiinad muuqaalkan lag saartid canalka adadka xusubtanna sabskraibeta naga ilmaamin sidaasoo kale qaybi kaladan soo daawa n soo daawo lets go bilowga sheekadeenna waxay ka bilaabanaysaa isla cunugga yiriiska ayay kusoo jeysatay isla markiina waxay bilowday inay dhar baxshooyin ku dhifato cunuggiina wuxuu bilaabainu ooye waxauuna yidhi aabba macan waanku baryayaa kaalay badbaadi goortow aadamo intaasi maqlay qalbi xanuun ayuu dareemo wuxuna ogaaday cunugiisa xaaladiisa inay liidato ka dibna wuxuu ku yihi waanku baryayaa isla cunugga yiriiska siyasa u ciqaabin wax walbaod u baahantana waa ku siinaya iyadana waxay tiri anay dhegayso hadalkeyga kaftan maahan haddii aa isku dayd inaad booliiska arrinkan la wadaagti la soco cunuggaada waan ka takhallusayaa haddana waxaan adiga kaaga baahan ayay lacag inaa isiisidni isagana isla markii waxa uu yidhi lacag walbaod u baahanta aniga ayaa ku siinayaa ee cunugay waxba hayga gaarseen xilligaasi waxau joogay saldhiga booliiska hortiisa isla markiina baabuurka ayuu kala fireeyey wuxuuna soo aadayy dhankaasi xaafaddii welibi isagoo welwel saa'id ahaya ortuose gurigii si aau soo gaaray isla markii baabuurkiisa ayuu baakin geliyey kadibna qolkiisa ayuu aaday waxauna bilaawda inuu ducaysto isagoo ku ducaysanaya cunugiisa inaysan waxyeello soo gaarin islaantaasna aysan dhibaato u geysan goortoose ducaaya sidaasu u dhammeeyey mobilkiisa ayaa isla markiiba soo keliyey isagana wuxuu bilaawa mobilkii inuu fiiriyo qofka lama aysan aya bislaaye aheed waxayna ku tiri ninkaygiii warran ka dibna wuxuu yidhi igadaa su'aala nacasimada ee i sheeg maxaad u baahan tahay ad aniga cunugay uusoo dayso iyadana isla markii hadasha waxayna tihi waxaan u baahanahay lacag hal milyan oo neera ah haddii lacagtaay siinaysa cunugaaga isagoo nabad qabo ayaan kuu soo deynaya aadamu goortuu lacagtaasi maqla waxuu yidhi ha ka cabsan lacagtaas aniga ayaa ku siinaya iyadana waxay tihi haddii khiyaanaha i samaysa la soo cunugaaga ayaan ka takhallusi doonaa miidkiisa ayaana kuusoo diraya aadamu ayaana ku yidhi wax khiyaana kuuma samay doono lacagtaasna kaashahayaan kugu soo dhiibaya meesha keliyena i sheeg waxayna tihi aniga ayaa kuu sheegaya meesha marina aruuriyohoydis ayaana isla markii aregta waxayna tidhi wiilkiygii u maxaa kugu dhacay maxaadna sidaana u degdegaysaa isagana wax walba uga sheekeeyey weliba xunugii inay qaadatay bislo lacagna hadda ay ka dalbatay goortaysa maamadii intaasi maqashay waxay tidhi maxaa kuu dhaca wiilkaygi booliis maxa ula wadaagu weysay kadibna wuxuu yidh hoy macaan maxa kaa qaldan m waxaad doonaysaa cunugayga in layga dilo haddii arrinkan booliiskaan la wadaag wa ogtahy naagtaasi ina cunugaygi ka takallusayso marku uan ku barya hoy macaan arrinkan booliiska ha la wadaagin lacagtaas ayaana hadda doonaya inayada siiyo wuxuna sidaasoo kale dis ku yidri hoy waxaan u baahana lacagtaasi bangi in layga soo saaro si an nayada beri lacagtaasi uu geeyo weliba kaash ayayna iga codsatay maamadi ayaana waxay tidhi wiilkaygiio kawarna haddii ayada aan la hadloaga yiday xushumaynaysee kadibna waxu yidhi hoy umu maleynaye laakiin waxay tihi kawarn hadii aa wacadid isagana wuxu u sheegay lombar aan loqoninayda kasoo wacday waxayna tihi okay kawarran haddii aan sugnayntay naga soo wacayso kedibna way aqbalen waxayna bilaaba inay sugaan saacadaha ayaana kasoo wareegtay soomaysa wicin laakiin maray saacadu ku beegan tahay laba ytobankii habeennimo ayaa mobilkii soo dhacay aadamo ayaana mobil kusaarta isla markiina waa qabtay kedibna waxa uu yidhi hallow bislow hooyadi ayaa doonaysay inay kula hadasho kedibna mobilka ayou dhibta waxayna ku tidhi gabadhaydii waxaan doonaya inaan kula hadlo bislo ayaa isla markii tirhi oo sugbal goorme aniga gabadhaadan noqdayale gabadhaadaan ahay ama nafteeda qiime ay kugu leedahay maxaad xabsigu y ugu dirtay teeda kale y dhegayso haddii waxaan u baahana ay si weynso lasoo cunuggiinna ayaan dili doonaa kadibna meydkiisa ayaan iisoo diri doonaa marka waxaannkaa baahanahay maalinta beriya laxagtaas inaad ii keentiin haddaysan ahaynna cunuggan waa ka taqallusi doonaa sidaasoo kale booliska haddii arrinkanad la wadaagtiinna cunugani mar damba sii arki doontiin waxayna ku tihi waxn u baahanahay mobilki inaad igu dhiibto ninkaasi islamarkiina mobilki ayuu qabta aadamu kadibna wxuu yidhi lacagtad waa diyaar beri ayaana kuu keenayaa i sheeg hage ayaalagta kuu keenaa bisl ayaana islamarkii waxay ku tiri waa inad amarradi raacda isagana haya yu ku yidha kadibna waxay tiri qalinya bogadasit adreskan qoro adreskan ayaana beri lacagta ay ugu keenaysaa isagana isla markii w uu ka aqbalo waxuuna bilaabay adreski ayada y u sheegta inu qorto goortiisa ninki adreska uu sidaasu qortay ayay mobiki kudemisay suwgi markiila gaarana aagt ayanga lacagtiina waxa uu ku shubay borso xilligaas guriga xita waxaan joogay aadamo aabbihiisa markuu wiilkasoo baxayuna isla markiiba isaga waxuu wacay booliiska andariskana wo ayay arrinka ayuunala wadaagay booliiskana wuxuu ka codsday inay ninkaasi ay daba galaan ogaadaanna gabadhu meesha ay joogto booliiskiina waa ay akbaleen dhanka kale aadamo isla markiiba waa uu soo baxay wuxuuna imaaday meesha isaga loo tilmaamay goorta soo gaara baabuurka iyuu kasoo degey meeshii ayuuna bilaabay inuu ku sugo laakiin saacada ayaa ka soo wareegay ilaa haddana qof meesha ma uusan ku arkin sidaasoo kale booliiska ayaa goobta soo gaaray iyagana meel leer ayay ka daawanayeen oo waxay karkala socdaen ninkan aadamu ahay aadamuna isaga lama usocin booliis inay meesha joogaan aadamu intuu halkaasi ku sugayay gabadha waxuu la yaabanay meeshaan iyo weliba siday tahay wuxuuna ogaaday meeshan in ayba ku kulmaan dadka gangistarada laakiin wuxuu isweydiiyey siday gabadani xabsi uga soo baxsatay sidaas oo kale bilahaas yarka siday gabda kula yeelatay haddaa wax is weydiinaya siday uga soo baxsadeen gabdhahani si kale guma ay soo baxsan mar walba iyaga ay kulmaayeen waxay ka hadlayeen sidii ugu baxsanaya meeshaan maamo agnes ayaana mar walba ugu horraysay barnaamijka baxsadana saas ugu soo jeedsay sidaa darta iyo xabsi ugu soo baxsadeen saacado markay kasoo wareegatana mobilka aadammo ayaa soo dhacay islagiina wuu qabtay kadibna wuxuu yidhi walaalay mxaa kugu dhaca meesha ayaan joogaa e maxaan samayaa xagtan haggee ku dhiga iyadana isla markii waxay tihi waan kuu jeedaa kadibna wuxuu ku dha afar sac ayaan ku sugaya seecamale iyadana waxay tihi aniga kor ayaan kaa daawanaya waxaana doonayaa xanuunkaad ina arko sababta waxaan ogahay xanuunkaanigas goortos intaas maqla waxuu yidhi okay dhib male hadda waxan u baahanaay cunuggiygina arko bisle ayaana ku tiri dhinacaada midig soo fiiri isagana waa uu soo fiiriy iyadana waxay biloawday cunug inay xargayg kasoo furto ke dibna waxay u soo kaxisay dhinacaas cunugina xilligaasi daruufa ayaa ka muuqatay goortoos cunuggii aabihi arkay u ooyey wuxuuna yidhi aabba macaan islamarkiina aabbihi xilligaasi hadka ayuu ku jiray cunuggiisana wuu arkayey waxuuna yidhi haab macan ha ka cabsan aniga ayaa ku wdbaadanaya wuxuuna kusoo jeestay bislow wuxuuna yidhi lacagtadii waa tan ee cunugayga isoda iyadana waxay tiri waxaan karabaa lacagtaasi dhulka inaad dhigtid isagana wuu ka aqbal isla markii boorse ayuu bawur kasoo saaray lacagtii ayuuna dhulka dhigay goorta uusa lacagtii si haas u dhigay wax yar kadib waxaa gurigii jabnaay ka soo dhex faxay gabar taas oo ahayd maamo agnes waxayna bilowday lacagtii inay meesha ka qaaddo ka dibna gudaha ayay saas ugu laabatay isagana isma uusan waalin kadibna waxa uu ku yirhi wogbadri ahayd cunugga isoda wislase goortay aragtay lacagtii in la qaadaya isla markiiba cunuggii waxay tihi bax warya iyadoo hore u soo tuurtay cunuggiina isla markiiba isagoo faraxsan ayuu wuxuu u soo orday dhankaasi aabiis aadamu aad ba ugu farxay inuu arkay cunuggiisii laakiin nasiibdalase cunuggii goortiy ou sidaas ugu soo dhowaaday ayaa waxa dhacay wax kalo aan la filin waxaasna wax kale ma aane aadamu wuxuu arkay cunuggiisi oo dhulkusii dhacaya sababto cunuga dhulkaugu dhacana wax kale ma ahayn ee bisle ayaa cunugga gadaalka toogatay oo xabad ayay dhabarka uga dhufatay isla markiina aadama cunuggiisi ayuu kusoo orday waa uuna qabtay wuxuuna alka cunuggiisi inuuna uxusanayn aad bouna u nahay wuxu uuna yidhi maxaa kugu dhacay maxaa si ana u samaysay iyadana isla markii waxay bilowday in i cararto laakiin booliiska ayaa isla markiiba soo baxay ka dibna waxay ku dhaheen waa inaad qoraga dhulka dhigtaa iyadana waa ay diidey isla markiina waxa ay bilaabeen inay meeshi ay ku toogtaan oo xabado ay ku furaan meeshi ayayna ku dhimatay dhanka kale aadamo xilligaas maskaxiise ma joogin cunuggiis ayuuna ka fekerayay meeshi ayuuna bilaabay cunuggii inuu ka soo qaado sidaas oo kale booliska ayaa isla markiiba waxay dalbeen ambalans deg dega ambalasti ayaana meesh soo gaartay cunuggii ayaana isla markii la geliyey kalkaaliyaashi ayaana bilaabay cunugii inay la tacaalaan xilligaasna aadamu waxau ka codsanayay kalkaaliyaasha in cunugii siyarka ay badbaadiyaan iyagana waxay u sheegeen inta tabartooda inay la tacaalayaan isla markiina waxay ula soo carareen dhankaasi isbitaalka intii waddada uu ku soo jirana waxauu dhahayay darawaliinta waa ina bary i ah ku dhaksada ugu dambayna isbitaalka ayy soo gaareen hortayse soo gaareen cunuggi isla markii waxa loola cararay qolka emerjensiga deg dega waxaana la bilaabay cunugii kalli in lagu sameeyo xilligaas aadamuhu bannaanka ayuu joogay aad buuna u murugaysanay mar walbana kalkaaliyyaasha wuxuu weydiinayay cunugaisiya weliba siday xaaladda tahay iyagana xilligaas waxay bilaabeen inay qalbigu dejiyan iyagu u sheegay inuu mar wala cunuggaedu caafimaadi doono aadamuna aqbalo meesha yuunaska fadhiyeya wuxu ka cabsanayey inuu cunuggiisa weyd doonan sdsidii u xaaskiisaoo kale u waayay isagoona xilligaasi ballanqaaday in haddii cunuggiisa uu soo ficnaado marnama uu ka fannagaad doonin garabkiisana uu taagnaa doono ugu dambayntiina saacada markay ka soo wareegatay dhakhtarka ayaa bannaanka u soo baxay isagana dhinaciisa ayuu kusoo orta waxuuna ku yidhi dhakhtar waan ku baryay ishae cunuggii hadda xaaladiisa waa sidee dhakhtarka ayaana madaxa u ruxay wuxuuna ku yidhi hadda cunugaad horta waa badbaadinay oo xabaddii dhanka dhabarka gasha waa ka saarnay laakiin hadda koomo ayuu ku jira teeda kale dhanka dambe ee dhabarka weliba laftan dambe ee spoinalkotka ayaa waxaa ka soo gaaray waxyeelo weyn aad baynuo adag tahay cunugana hadda wixii ka dambeeya luguhiis inuu ku socdo laakiin bilooyin kadib waxaa laga yaabaa inuu isaga iska fiicnaado sidaaso kale haktarka wuxuu ku yidhi intaana ka tabarteenna waan dadaalaynaa oorta u aadammo intaasi maqlay waa uu yara farxay maadaama cunuggiisi weli uu nool yahay isla markiina wuxuu wacay walaalkiisa kibru wuxuuna u sheegay cunugga xaaladdiisa iyo weliba dhanka dambe inay waxyeello ka soo gaartay wuxuuna sidaasoo kale weydiiyey arrinkii bisla iyo waliba tiimkeeda sababto isaga xilligaas wax lama usan cunuggiisa ayaana mar walba u muuqday walaalkiisa ayaana waxa uu ku yidhi booliiska ayaa gudaha meeshu sii galay isla markiina meeshu waxay ku toogteen dhammaan kooxihii weliba agnes iyo tiimkedii bislina halkaas ayay ku geeriyootay meydkooda ayayna meesha ka soo qaadeen sidaasoo kale booliiska ayaana waxay u sheegeen dadkii baxsaday dadka shacabkaa in dhammaantooda la toogtay goorta usen intaasi maqlan ninkii aadamu ahay aad buu u farxay ka dibna waxa uu bilaabay inuu cunugiisa mar walba isbitaal ku soo bogdo isagoo rajeenaya mara cunuggiisa inuu koomada ka soo baxo shan asbuuc ayuuna sidaas ugu soo lalaabanayey welina cunugiisay kama uus soo bixin meeshi ayuuna ku jiray isagana marnamo kama uusan iyo jebin mar walbana wuxuu cunuggiisagu diciynayay inuu ka soo bixi doono kamadan uuna caafimaadi doono sidaasoo kale hoyidi saamina ayaa cunugga mar walba isbitaal ku soo booqa jirtay cunuggan u duceey jirtay wiilkedan waxay kudi jirtay wiilkeegiyo maran cunugada wuu soo kici doonaa marka welwelin toddoba asbuuc markii ay ka soo wereegatay subax subaxyado kam mid a subaxaase aadami wuu cunuggiisa ayou ag fadhiyey wuxuuna arkay gacantiisanu nucsanaysaa haddana wuxusdaa waxanu waxa maskaxda ka dhaadhicisay laakiin cunugii ayaa isla markiiba indhihii soo kala qaaday hoortuu arkan aad bu u farxay meesha u fadhiyey ayuuna ka soo booday kadibna cunugga aya waxau ku yidhi aaba macaan hoortuu maqle aad buu u farxay cunuggiis ayuuna ku soo orda isagoo hal halkas hab ku siiyey sidaasoo kale dhaktarka ayaa isla markiiba meesh soo gaaray isidoo cunugga xaaladiisa uu jegarayo kadibna wuxuu ogaadaba cunugan inay hadda xaaladdiisa fiican tahay wuxuuna ku yidhi saddex maalin kadib cunugan waa kaxiyso kata kadibna waxuu bilaabay cunugii inuu sogdo kursiga uryaamiinta saddex maalin kadibna waxuu ka soo saaray isbitaalkii kadibna xaafadiisi ayuu keenay xilligaasi cunugii yarka gurigi waxa logu sameeyey xaflad soo dhoweyna maadaama isaga u badbaaday aabbahiisna wixii intaasi ka dambeeyey cunuggiisi wax uu bilaabay inuu ka tahdaro xilli walbana wuxuu halkaasi ku sii jiray tobabar isagoo mar wul rujeynaya inuu cunuggiisa fiicnaa doono sidaas oo kalena cunugga yarka awiisa mar walba garabkiisa ayuu taagnaay shan bilood markay kasoo wareegatana cunuggii waxa uu bilaabay inuu yara is istaago sidaasoo kale toban bilood markiy kasoo wareegatana cunuggii markii dambe lugys ayuu ku istaagay goortow saarka ninki aadamu ahay aad bau ugu farxay maadaama hadda cunuggiisi lugysi ay u fiicnaadeen saxaab ay qisadeenna halkaas ayay ku soo gabagabobaysa haddaba cashirka sheekadan aan ka bara karno waxa ay tahay inaad iska ilahdis horta dadka aad saaxiib ka dhiganaysid sababta ay ugu wacantana waxay tahay in gabadhaniyartaa ee aadaana ساحبت ساحب الدّي دام من تي ساحب الدّي نقيان إن أيد الدّي أي شو مارك إسكيل عليه أصحابي تذكر أصحاب لنا قنيسين سأذكر واحد الدنيا عشر نتكبرتين نقوم ندمغلكن كان تنا القداد كوسبت أنا سوسبت أنا قيل مامن أول له الله والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.